madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta oo ka hadlay weerarada dagaalyahanada kooxda Al-Shabaab ay ka fuliyeen deegaanada gobolka Waqooyi Bari ee dalkaasi ayaa amar ku bixiyay in ciidamada Kenya looga fadhiyo inay si ugu dhaqsaha badan uga jawaabaan ugana hortagaan weerarada ay fulinayaan kooxda Al-Shabaab. Uhuru oo kulan gaara magaalada Mombasa kula qaatay saraakiisha amniga Kenya ayaa faray inay si degdeg ah wax uga qabtaan xaaladda amniga gobolka Waqooyi Bari ee dalkaasi Kenya. Madaxweynaha Kenya ayaa sidoo kale sheegay in hadda kadib ay ciidanku isticmaali doonaan xeelado dhanka sirdoonka iyagoo kaashanaya dadka ku nool deegaanadaasi. Waxaa kale oo madaxweynuhu intaa ku daray in dowladdiisu ay beegsan doonto dadka maalgeliya Al-Shabaab iyo kuwa doonaya inay ku biiraanba. Hadalkan madaxweynaha ayaa ku soo beegmaya maalmo uun kadib markii wasiirka arrimaha gudaha Kenya uu sheegay in dagaalyahanada Al-Shabaab ay garab ka helaan dadka ku nool gudaha dalka Kenya marka ay weerarada ka fulinayaan gudaha dalkaasi Kenya. Kooxda Al-Shabaab ayaa tan iyo sanadkii 2012-kii markii ciidamada Kenya ay gudaha u galeen dalka Soomaaliya waxay wadeen weeraro ay ka geysanayaan gudaha dalka Kenya, kuwaasoo si qorshaysan loola beegsanayo xarumo muhiim ah oo ku yaalla dalka Kenya. Sanadkan cusub ee 2020-ka Al-Shabaab ayaa gudaha dalka Kenya ka fuliyay 5 weerar oo ka mid yahay weerarkii lagu qaaday saldhigga Mareykanka ku leeyahay magaalada xeebeedka Lamu ee dalka Kenya. Sidoo kale subscribe garee bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka, barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto. La soo deg app-ka Saab TV, sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhno. Wilaada Dahabshee, hadaba macmiil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo u jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.